barashada qaran iyo tobarka xirfadaha dr jaamac cilmi cukiye ayaa ahayd fursad lagu gudoosiyay bulshada gobolka cali sabiix deeq uu fidiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd deeqdaasi oo ahayd ballanqaad uu fidiyay bulshada cali sabiix oo ugu ballanqaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ahayd baabuur ah cafiiradda lagu qodo xabaalaha oo ka jawaabaysa baahida xabaalaha cali sabiix waxaana wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfaduhu gacanta kaga riday mas-uuliyiinta gobolkaasi deeqdan ugu soo diray madaxweynaha jamhuuriyaddu halkan dhaxan badan baa laga sheegay aad mardhexdiya marwada dalka marwada khadraha maxamuud xayd waxaa ii soo dhiibtay deeq kun busto ah oo bustayaasha ugu adadka ayaa ii soo dhiibtay sidan ilii soo gaadhsiiyo oo gobollada marka dambe maamul goboleedkiiyo mudanaha maxaa xakuma halkan ee barefeego ay ugu sooraan ay u gaadhsiiyeen walaalkay halkani uu niiga sheegay aadan wuxuu yidhi baashaa dhaayactirkeega raggii wadayay shidaali ku shaqaynaysay wixii u baahnay oo dhan dusheeda soo koronay ilaahay inbaa taa laga helaa de alxamdulilah weyaan waan aad u mahadnaqaysay walaalkayna intay maqneedna waa kaa ku daray intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay brefeega magaalada cali sabiix maxamed waaberi casoowe iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane aadan xasan aadan waxaana ay ka warrameen deeqdaasi gobolka cali sabiix kasoo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka waxaana ay intaasi ku dareen in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalku ay mar kasta garab joogaan casajoogga waxaana ay yidhahdeen sidan tan iyo dadaalkeyga waxay ka dambaysay baaqii aan jeedinay mararkii hore aan wasiirka la kulmaynay horta wasiirkuu ka soo jawaabay baaqii waa arrinta ugu muhiimsan ee na taaban jirtay bay ahayd waa cagafta qabriga lagu qoday nidaamka dawladeed waxqolristu waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo kol kasta ku dadaala sidii dadka wax lagu qaban lahaa waxaa aan idinku habalyaynaynaa oo kale inaan sidno guddoomaynana oo aan magiciinana ku guddoomayno hadiyadda kale ee halkan taalla oo ah cagaf ka qaybgali doonta fudaydinta howlaha qabuuraha iyo aaska ka qaybgeli doonta hadiyaddaas dabcan madaxweynaha dalka mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu wadaa horumar isku miisaaman oo dhan walba leh oo isbarbar socda oo hadday tacliin tahay hadday tahay maaragtani horumar iyo hadday tahay agab dhaqaale haddii ay tahay dhismayaasha kaabayaasha waxaas inay iswada barbar socdaan isgarbiyaan ayaa loo baahan yahay haddii tacliintii la xoojinayo waxaa maanta wixii ka dambeeya iyadana gobollada la gaadhsiin doonaa adeegga ku saabsan aaska haddii ilaah yidhaahdo oo ay cali sabiix tahay magaaladii ama gobolkii ugu horreeyey ee isaguna adeeggaasi ka faa'iidaysta hawsha aad arkaysaan iyo agabkaasi idinka gargaari doona anigoo ah wasiirkii arrimaha diinta iyo dhaqanka ayaa maanta waxaan ka guddoomayaa walaalkay jaamac cilmi cukiye oo ahaa isagu hurmuudkii soo ururiyey hawsha lagu iibiyey qalabkaasina isagu hoggaaminayay waxaa laga rabaa dadweynaha reer cali sabiix hadiyaddaasi inay ku fara adeygaan annaguna waxaan ballan qaadaynaa shoofeerkii wadayay ciddii maaragtaani faraha ku haynaysay shidaalkii ay ku shaqaynaysay ayaan annaguna yaan qaadanaynaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha dr jaamac cilmi cukiye ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey tableedka waxbarashada mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka cali sabiix waxaana munaasabadaasi u joogay brefeega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka maxamed cabdiraxmaan ayaa ka warramaya iyadoo uu hormuudka yahay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha waxaa maanta si rasmi ah loo gudoonsiiyey gobolka cali sabiix tableedka waxbarashada dugsiyada kala duwan ee hoose
وزيرك وحبرشة قرن يتوبر كحرفضها دكتور جامع علمي عكي وحصل دار كيسا كوهلني وزيرك الدقان كدين تأيو قافتا آذن حسن آذن كديمركي أي قارين قبل كعلي سبيح وحاصل ديران حلقا سيوغو سودوي بريفيك قبل كعلي سبيح محمد وبري عصوي قدوميها مامل قبلتك عمر محمد وعيس يردمان بوشيد كون القبل كاسيو سيب الله رمسكو وصبح ذي مناسبة سي أوجد سي أي سي sida ugu qurux badan leh u soo dhawayn lahaayeen wasiirka waxbarashada qaran iyo tobarka xirfadaha dr jaamac cilmi uki oo weheliyo wasiirka dhaqanka diinta iyo waqafta aadan xasan aadan sida caadada ahayd waxa munaasabadaasi qaybinta tabletka lagu furay aayad quraan ah oo ay xigtay tumida astaanta calanka waxana intaas ka dib ardayda wax ka barata dugsiyo goose ay soo bandhigeen heeso iyo riwaayado gaagaaban wasiirka waxbarashada qaran iyo tobarka xirfadaha iyo wasiirka dhaqanka diinta ayaa waqafta ayaa si rasmi ah intaasii kadib ugu doonsiiyay masuuliyiinta gobolkaasi tabletka waxana masuuliyiintaasi ay dhinacooda ayakuna ay u qaybsheen tabletadaasi masuuliyiinta dugsiyada hoose ee waxbarashada qaran oo ugu dhigi doona ardaydaasi waxana xusid mudan in dhammaan masuuliyiintaasi dugsiyada hoose ee waxbarashada qaran hore loo baray isticmaalka tabletka waxana munaasabadaasi ka qayb qaatay waalidada ardayda wax ka barata dugsiyada hoose iyo masuuliyiinta xarunta Kripen oo door muhiim ah ka qaatay hirgelinta sadda xukuumadda oo ku aadan horumarinta nidaamka waxbarashada qaran gudoomiyaha maamul goboleedka oo munaasabadaasi hadalka jeediyay ayaa soo dhaweeyay hindisahan oo sheegay in uu aad u soo dhaweeyay oo ku faraxsan yahay in ardayda maanta ay fursad u yeesheen walaalayaal waxaan maanta mid kaliya toban maanta oranaynaa weer cali sabaxdaana waxaan oranaynaa magan alle iyo magan quraan sida bay yiraahdeen oo maanta waxaan noo timid ciyaalkeena waxa la jaan qaadayaan ciyaalka maraykanka michigan jooga iyo ciyaalkeena maanta cali sabiix jooga waa isku mid tablet bay isticmaalayaan intaasi kadib wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha dr jaamac cilmi uki ayaa tilmaamay in gobolka cali sabiix uu si diiran u soo dhaweeyay tabletka waxbarashada ee ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelli waxaanu yidhi sidatan mar kastaba aabayaasha halkani soo dadaalay saaka subax ilaa maanta imiday hooyada halkaasi sacabka reereynta iyo ilaalinta nagu soo dhaweysay anoo marba iloobeen raggaala ka shaqeeyey oo ammaanta halkaas ay ka tirisay hooyada holol anigu ma mutaystaan umalaynayaa waxa mutaysta waa rag aan xukuma ila shaqeeya ee wasaaraddayda raggaa ayaa mutaysta anigu dusha umaa ka maareeyaa ninkan siigada jooga adeedda jooga dadaalka wada waa raggaa macalimiinta iyo raggaa kale xukuma ee had iyo jeer subax iyo galab iyo habeen guure garab caraaba ninka koton iyo lan joogsadee qayladooda xamila ee dadaala si wax u beri lahaa nuur kugu tabin lahaa iyo ninka isaga maaraynaya iskool xukuma ambayaka daba socdaba raggaas waa ragga mudnaanta koowaad qaba maraynka ciyaalkiisu bahalka ay ku dhigtaan ciyaalka la jugto waa inay ku dhigtaan madaxweynuhu yidhi waa kaad halka aragteen inaa tabletkii ordinateerka amba tablet bahalka la oranayay inaa halkan la keenay oo hadduu eebeedhaho loogu beri doono ciyaalka reer cali sabiixka koowaad iyadoo laga soo bilaabayo insha allah waxaan ku tala jirnaan inaan la ballaariyo oo la gaadhsiiyo fasalada kale oo dhaylamaa fasalka shanaadna taasi maxay asmaxaysaa waxay asmaxaysaa inay sii siyaadiso ay kororhiso maskaxda dhallinteenna waxay asmaxaysaa inay adduunku maanta waa adduun isku wada xidhan inaan adduunku halkuu joogaan la joogsan karno markaa dhallinteenni siday uga hadhin dadka madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii doona ha nagu gaadho intii doona ha la siiyo laakiinse ha la wala gaadhsiiyo dhallinta jabuuti maxaan ku dhaa qalabka ordinaterka amba loo yaqaano bort maxaad tabletka la gaadhsiiyo marka caa waxaa kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee degmada damarjooga ka tirsan gobolka carta ayaa gacanta ku